aagga dheer ahaan waxa ku soo haray marka V5 ka iyo V6 ka V5 ka iyo V6 ka iyagu ma aragtay muxuu aha waxa lagu dabaqaa sharci yar oo gooni ah muxuu yahay sharcigaas gooni lagu dabaqo bal dib aan u laabano markaan ka hadlayno conduction ka waayo tusaale ahaan conduction ka waxaan naqaanaa inuu ka soo bilaawdo SA node kadib uu yimaado AV node ka kadib uu yimaado his kadibna uu soo dhaxmaro intraventricular septum ka hadaba marka conduction ku marayo intraventricular septum ka wuxuu sameeyaa si qalad buu wuxuu u aadaa dhinaca leftiga hadaba markuu dhinaca leftiga aado ayaa wuxuu markii dambe dib isugu laabanaya oo wuxuu ku qasbanaya marka inuu dhinaca right ku soo laabto wuxuu leeyahay dhinaca leftiga u badatay si uu cadaalad u sameeyo wuxuu u soo aadaya marka dhinaca right ka hadaba marka maadaama marka leadisyada V5-ka iyo V6-ka ay wadnaha ka soo fiiriyaan qaybtan V1-ka iyo V2-gana ay ka soo fiiriyaan qaybtan V5-ka V6-ka ay qaybtan ka soo fiiriyaan V3-ga iyo V4-kana ay qaybaha septum-ka ka soo fiiriyaan waxaa imaanaysa marka conduction-ka maadaama uu aaday dhinaca leftiga ku hormaray kow waxaa dhacaysa marka kadib in uu soo laabto soo laabashada uu soo laabanaya macnaheedu waa maxay wuxuu soo aaday direction-ka V1-ka iyo V2-ga uu soo aaday wuxuu away ka noqday dhinaca V5-ka V6-ka taas baa waxay kalifaysaa marka in V1 mar walba ay ku bilaabato positive deflection okay mar walba ay ku bilaabato positive deflection waayo conduction-ka xaggeedu soo aaday halka V5-ka iyo V6-ka conduction-ka uu ka soo tagay ayaga uu away dhahay mar walba waxay ku bilaawdaan V5-ka iyo V6-ka mar walba waxay ku bilaawdaan Q-wave bay ku bilaawdaan okay saas daraaddeed marka taas waayo marka sababta loo leeyahay V5-ka iyo V6-ku waxay leeyihiin small Q-wave bay leeyihiin oo normal ah marka loo fiirsho V1-ka iyo V2-ga iyo V3-ga iyo V4-ka oo aan haba yaraatee wax Q lahayn taas marka macnaheedu waxay tahay in V1 haddii aad fiirisid isla isoelectrical line-ka markuu ka yimaado kor buu hore ka aadaa ee ma aado negative halka V5-ka iyo V6-ku ay ku bilowdaan negative waayo conduction-ka ayaa si qalad wuxuu u galaa qaybta leftiga then ayuu ka soo laabtaa soo laabashadaas ayaa waxa kalifaysa marka qoladan inay dhahdaan conduction-ka anagu noo soo socdaa taas waay sababtay positive ugu bilowdeen kuwana ay dhahaan annaga conduction-ka wuu naga tagay away that's why ay V5 iyo V6 ugu bilowdaan mar walba negative in ay ku bilowdaan Q-wave inay leeyihiin oo laakiin Q-wave ah physiological ah saas daraaddeed marka intuba marka waxay noqon kartaa marka qaababka ay ku socoto QRS complex iyo shebabkeeda laakiin ogsoonow QRS complex waa wajiye badan tahay waayo waxay noqon kartaa qaabkan bay noqon kartaa laakiin si qaababkan loogu sharaxo waxaa jira qaacida dhahaysa haddii R-ta ama S-tu ay dherer ahaan ka weynaadaan 5 mm waxaa la siiyaa capital letters haddii laakiin ay ka yaraadaan 5 mm oo dherer ah waxaa la siiyaa small letter baa la siiyaa saas daraaddeed marka haddii QRS complex-ku tusaale R2 ay ka dheeraato dhererkeeda min muxuu ahaa marka laga bilaabo isoelectrical line-ka ilaa iyo qaybta ugu sarreysa ay ka badato 5 mm ama 1 big square ay ka badato taas waxay noo tilmaamaysaa marka in aan siin doono magaca R weyn inaan siin doono haddii S2 oo ah qaybta negative-ta ah ee hoos aadaysa haddii ay hoostaas ay aaday ay ka badato wax ka badan 5 mm ama 1 big square waxaan siin doonaa S capital baan siin doonaa saas daraaddeed marka noocyada aad arki kartid QRS complex-ku waa maxay waa in aad aragtid Q small R biga iyo S small noocan waa nooc ka mid ah sheebabka aad la kulmi kartid waxaa noocan caan ku ah waxa loo yaqaano lead-ka loo yaqaano V5-ka iyo V6-ka ayaa caan ku ah inaad ku aragtid shape-ka noocan waxaa jira marka noocan oo ah inay R2 yar tahay oo ay S2 weyn tahay hadday R2 yar tahay S2 weyn tahay noocyadan waxaa caan ku ah V1-ka iyo V2-ga ayaa caan ku ah haddaba mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in aad aragtid R la'aan inuu noqdo oo ah sida kii hore aan ku soo sheegno oo kale ah inuu negative noqdo taasi marka waa maxay wuxuu noqon karaa Q-wave oo weyn iyo S oo weyn taas macnaheedu waa maxay xariij tani wax walbo negative ah maadaama aanan R lahayn ma dhihi karno waa Q mana dhihi karno S laakiin saa daraaddeed waxaan leenahay could be Q could be S baan leenahay
tan marka badan ayaa noqon kara marka RT ayaa weyn oo capital ah ST ayaa small ah that means marka RT ayaa capital ah ST ayaa small ah taas marka waxa ino tusaysa marka badana waxa aan ku ah V4 ka iyo meelahaas baa aan ku ah iyo V5 ka ayaa aan ku ah saas daraadeed marka mararka qaar kood waxa laga yaabaa inaan arko QRS complex u sameysan R small S small iyo R prime oo ah inaan arkayo R S iyo R prime taas marka macnaheedu waa maxay waxa aan ku ah right bundle branch block ba aan ku ah sida daraadeed marka waxa laga yaabaa mararka qaar kood inaan aragno Q wave iyo R wave inaan aragno asagana sidoo kale Q small ah oo ah physiological mararka qaar kood waxa laga yaabaa inaan aragno Q pathological inaan aragno kale laakiin marka Q la gaaro ayaan ka hadli doonaa pathology physiology sharciga loo kala isticmaalo sidaas daraadeed marka tan waa maxay Q oo ah capital letters iyo R oo ah small ayaan ku dabaqi karnaa waxa kale oo jiro kale in mararka qaar kood R2 iyo S2 ay isku dherer noqdaan saas daraadeed marka labadoodaba ay 5 mm ay ka bataan ama ay leekaadaan taas marka waxa la siin doonaa R capital iyo S capital QRS complex baa loo yaqaan mararka qaar kood waxay yeelan kartaa QRS complexka shape M u sameysan ama ma u sameysan badana marka waa maxay taas waxa lagu tilmaamaa R biga iyo R prime baa lagu tilmaamaa waxaana caan ku ah left bundle branch block ba aan ku ah waxaana lagu arki doonaa leadisyada V5 ka iyo V6 ka ayaa lagu arki doonaa saas daraadeed marka waxaa kaloo jira in mararka qaarkood aan arki doono Q wave leh delta wave saas daraadeed marka haddii aan aragno delta wave Q wave leh taas macnaheedu waxay noo tilmaamaysaa marka in ay jiraan cudurrada loo yaqaano heart block qaasatan kuwa loo yaqaano short BR intervalka uu ka mid yahay Wolf Parkinson White ama Long Gannon Levine ama Lone Gannon Levine kuwaas baa aan ku aynay sameeyaan maaratay muxuu ahaa short BR interval hadaba saas daraadeed marka aniga dib ugu soo laabanaya marka muxuu ahaa ki duration ka caadiga ah QRS complex waxa laga rabo waa maxay waa in ay ka yar tahay 120 millisecond ama ever dibiic 12 second inay ka yaraato baa la rabaa balaca waxaa loola jeedaa waa markay saas tahay waa laga bilaabaa inta ilaa iyo inta waa maxay beginning of Q wave ama beginning of the R wave haddaysan Q wave jirin ilaa iyo end of the S wave intaas ayaa ah waxa lagu tilmaami karo ma aragtay muxuu ahaa distances ka hadaba saas daraadeed marka caadatan waa maxay waa in ay ka yaraato ama la ekaato 3 small square saas daraadeed marka 3 small square ayaa ah qaacidada laga rabo balac inay noqoto QRS complexka saas daraadeed marka normal QRS complex marka waxay leedahay 4 calaamadood bay leedahay hadii aad rabtid QRS complex caafimaad qabta ama QRS complex normal ah 4 shuruudood ka fiiri waa in cabirkeedu uu ka yar yahay ever dhibic 12 xagga balaca waa in right ventricular leadiska ama V1 ka iyo V2 ga S2 ay ka badan tahay R waa sidan ku soo aragnay sida kuwan oo kale okay waa qaabkan R-ta ayaa yar S-ta ayaa dheer shuruudaas waa shuruud laga rabo midda kale in left ventricular leadiska ama V5 ka iyo V6 ka waa in R-tu ay ka weyn tahay muxuu ahaa kii S-ta ka weyn tahay laakiin ogsoonow R-taas waa inay ka yar tahay 25 mm waa inay ka yar tahay xagga amplitude-ka ama xagga dhererka saas daraadeed marka midda kale laga rabo waa maxay waa in QRS complex-ku ay mar walba ka horeeyso B wave waa maxay ratio-ha u dhaxeeya iyada iyo B wave waa inuu mar walba ahaadaa 1:1 mar allaala markii la arko 1B QRS complex markii la arko 1BR win 1B wave waa in la arkaa 1 QRS complex in la arkaa saas daraadeed marka intaas marka maxay taa waa su'aasha hadaba marka midda kale leadisyada 5K iyo V6-ku waa inay lahaadaan small Q wave inay lahaadaan waaye oo ah sida kan hadda inuu yeesho small Q wave small Q wave waa maxay waa in Q wave taasi dhiibkeedu uusan ka badnayn 2 mm